waataada oo dalimkan ku soo dhawaada warkii oo faafasan waxaan ku bilaabayaa kulanka baarlamaanka ee Soomaaliya ee maanta la doonayo inay go'aanka ay ka gaaraan wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii kooramkii baarlamaanka ee la doonayo inay soo xaadiraan aan markaasii soo buuxsamin sida warkan uu ku faafahinayo wariyaha Cabdi Casiis Cali Guuleed oo magaalada Muqdisho ila jooga kulankii maanta ee xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku yeesheen xarunta golaha shacabka isla markaana ajendaha kulanka uu maanta ahaa go'aanka gaarista wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya mudane Xoos Jibriil ayaa maanta kooram la'aan u baaqday kadib markii ay kulanka soo xaadireen 132 xildhibaan iyadoona xeer hoosaadka baarlamaanka uu dhigayo in kooramka noocan oo kale ah uu ku furmi karo 139 mudane kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha shacabka mudane cabdiweli sheekh ibraahim muudey saaca ku darnay halkii saac waa loo dhammaaday koorankiina looma dhammo koorankiina waa looma dhammo waa naasantihiin shakar waxaliya kulanka maanta ayaa waxaa goobjoog ah islamarkaana soo xaadiray wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhawaanka codsadeen inuu hor yimaado isagoona hore u sheegay in hoolo caafimaad uu u baxayo oo dalka dibaddiisa ah balse xubnaha baarlamaanka oo iyagu cod gacantaaga u qaaday toddobaadkii hore ayaa waxa ay ku amreen in wasiirka uu hor yimaado xubnaha golaha shacabka islamarkaana su-aalo la weydiiyey kulanka maanta ayaa baaqday haddaba saxaafadda ayaa waxaa la hadlay markii uu kulanka baaqday kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiweli sheekh ibraahim muudey isagoona faahfaahiyey sababta keentay xilligan uu kulanka u baaqdo koorma la-aan kulanka iska caadi waa nidaam u degsan baarlamaanka sababta uu baaqday mudaneyaasha waxaa la ballamiyey in ay 3 saac yimaadeen fadhigeena uu furmo 4 saac haddii 4 saac uu furmi waayo xeerkii in nidaamka baarlamaanka u degsan 1 saaca lagu daraa halkii saaca lagu daray 5 saac uu gaaray koorumkii aa dhammaystirmi waayo sidaas darteed iyadoo la raacayo nidaamka baarlamaanka u degsan ayaa loo xiray baarlamaanka wax kaloo shidda ma jiraan cabdicasiis cali guuleed kalsan tv muqdisho